xogheyaha maaliyadda xisbi siyaasadeedka UCID Marwo Faadumo Siciid oo aan kula kulmay caasimadda waddamada isu taga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi ayaa ka warbixisay safarro ay muddooyinkii u dambeysay ku maraysay waddamada Kuwait iyo Turkiga. Safarkaygu wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Turkiga oo aan u tagay fasax laakiin aan maxahayd aan la kulmaye oo aan eegayay xaaladaha ay ku jiraan ardaydeena Somaliland. Qaybta labaadna waxa ahayd jaaliyadda Somaliland ee magaalada Kuwait inoo jooga. Xoghayaha maaliyadda xisbiga UCID Marwo Faadumo Siciid ayaa sidoo kale ka hadashay khilaafka golaha wakiilada Somaliland. Runtii waxaa kaliya imika aad iyo aad noogu xaalad dheere ee aad iyo aad noogu wada xumaanay waxa weyn xaaladda xun ee maanta Somaliland ay ku jirtay iyo wararka xun ee naga soo gaaray. Runtii markaad gudaha ku jirtid iyo markaad gudaha dibadda aad uga joogtid waa laba xaaladood oo kala different. Mujtamaca kale ee maxahayd adduunweynada sida ay u arkaan iyo fikirka ay ka qabaan Somaliland. Somaliland haddeenu aynu dub ugu yaro noqono fikirka Somaliland laga hayay wuxuu ahaa fikir aad iyo aad u wanaagsan. Fikirka kale laga qaaday waxa weeyaan waa maxay xirxirkan aad bilowdeen Somaliland? Dadkan aad rasaasta ku furaysaan waa maxay Somaliland? Dadkan aad guryahoodii ugu dhacaysaan waa maxay Somaliland? Waxa aad dadkii guryaha dhistay guryahoodii aad doonaysaan inaad la wareegtaan? Waxaan ku nidhi su'aalaha lana weydiinayo waxay noqdeen su'aalo aan ka khajilno. Aynu ku jirnaa markaa dabadii la eego wallaahi marxalad aad u xun. Gudaheedna inagoo iskaga badnimaadna dabadii waxaynu ka noqonay samacad xun baynu ka yeelanay, samacad aana wanaagsanayn, samacad dadkii oo dhammi ay ka naxaan. Da inakii iyo wadamadii kale aynu jaarka lahayn aynu oran jirnay waynu ka wanaagsan nahay, maanta wax la moodayna aynu ka liidano. Marwo Faadumo Siciid ayaa sidoo kale hadallo duur xula warbaahinta u marisay xukuumadda madaxweyne Siilanyo, waxaana ay sidoo kale ka hadashay atacdiyaadka iyo caburinta inta badan lagu hayo saxaafadda xorta ah. Qaanu dowladdayada maxahayd guurtidayada baarlamaankayaga farin kaliyoon baan faraya. War waddankeenna inoo ilaaliya, war samcaddeenna inoo ilaaliya, war ummaddeenna inoo ilaaliya, war waxaan aynu samaynayno wax inoo wanaagsan maaha. Caruurteenni baynu xumaan iyo calool xumo ku beerinaa. Qabyaalad aynu ka soo baxnay baynu caruurteenni dub ugu beerinaa. Guurtidana waxaan leeyahay qabyaalada aynu tuurno, xumaanta aynu tuurno, shaqsi jacaylka aynu tuurno, farxaan iyo gurigiisan loogu qabsanayana waa waxaaya dadkii oo dhammi ka wada maxahayd qiiroodeen. Wadamadii galbeedka Ingiriiska iyo Maraykanku labaduba way sheegeen waa ceeb baa la yidhi nin dhan oo gurigiisii maxahayd la yidhi ka soo bax oo ka soo dhaaf. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka telefishinka caalamiga ah ee Hong Cable TV, magaalada Abu Dhabi.